qawaarijta ninka iska sakiya jirdiin asoo fadhiya ka soo hadli karo nimayo ujeeddaan halkaas waxaa fadhiisan karo ninka shabaab inuu gadaashiisa ka yimaado ka cabsanayn qol mugdiya inaad ka soo dhex hadasho bannaankana tegi wayso sidiitana wax ka soo cuni wayso yaa marka adiga shabaab iska horeysa laakiin meelaha jidadka adoo iska dhuweynaysid xataa life waa iska soo gelay marka fulay ula badanna inaad naga dhaafta waan rabnaa waan rabnaa aadaa u rabnaa xafiiska jeneraalkana waa kana soo dhawaada war videoga laag badan saaro ummadda ilaahay gaarsii jabki qawaarijta ku dhacay maxaabiis laga qabtay dhaawac bakhti kuma laalaabanayno tvgaas qaranka reactionka bixi rabaa tvgaas qaranko hub iyo ciidan dowladda soomaaliya leedahay inta lagu soo sawiray suu tvgii qaranko ummadda ilaahay dhegaysanaysa ah qabiilan hoos looga soo qoray qabiilka inuu dagaalo waaba loo baahan yahaba shabaab qabiilla lagula diriri karaa laakiin ilaahay waa barinaa habeen kaste inuu giisa ka dhigo wadno usoo dejiye waa u barinaaye goormaa arki doonaa qabiilka lasoo qoray oo inta dagaalka galay ama nabadoon hebel ama jeneraal hebel ama hebel aad dhintay lalaho loo tacsiyinaho meel la qabsado lagu geel qalanaa goormee arkaynaa goormo aa arkaynaa horta haddii maalin kasta qol mugdi laga soo hadlo maalin kasta inta xerada gaashaandhiga la taga sawiro laga soo qaado la yiraahdo haddaan gelaynaa ilaa sanadkii hore laga soo bilaabo badbaado qaran wixii la dhahay ilaa hadda hal meel oo tuulaho la qabsadayna ma jirto shabaabkuna meesha weerarada ka soo qaada waa degaanadooda soomaaligu og tahay waxaas marka hal maalin goorma arkaynaa iyadoo shab la yidhi wiifteeda aryaa markii kugu dhacda ka xanuun badan ay yiraahdeen oday hadda ka hor sheekaysano waxaan ku yiri niyo waxaan huba intaa u wadiinan ku yiri oo dagaalna lagu gelayn war adeer hub ma dagaale gesi baa dagaalo yiri waxaan waa layska sidaa yiri dadkaa lagu baalo xofteen warya war sidaan u faanay booto badannahay haddaan dagaal u naqaano min adduunka la joogi lahay kulata ugu yiri oday xariifu ahay mugta cidda waxaan ku jeclaa runta iyagu kama leexdaan been inay kuu sheegaan lagama yaaba ninba wuxuu ku fiican yahay markaad tiraada aryaa ula badanidaa duf ka baxe goormaad soo geli wuxuu ku leeyahay aryaa sidan u faana haddaan dagaal u naqaan mi inaad noolaa laheeda inaad u malaysaa asigaa ku dhahayo yaa marka saaxiibyaalow horta iska dhex maahan qolo ugu darnaawna maahan qolo mucaaradna maahan qolo aflagaadayna maaha nacaybna maaha wixii jiraan aragnaahoo abriil 18 2021 ilaa hadda maalin walba hub safan iyo sawiraa aragnaa adigu weligaa dagaalkii ma aragta weligaa tuulo la qabsaday ma aragta weligaa laba tuulo laisku furay ma aragta ama waxaan ka hadlaa waa run wallaahi bilaa maragaa iga tihin markhaatiya iga tihin tuulo hebel oo ku taala shabeelada dhexoo lagala wareegay qawaarijta al-shabaab car itus aduu ma aragta horta waana necab tahay iyo had naga rabtaa iyo hala soo boodine ninkan jeneraalka oo kula gar dhigane hal tuulo oo xarar dheer iyo muqdisho u dhexeyso shabaab laga qabtay ma aragta in tvda lacag la siiya waa aragnaa magaca qabiilka lagu soo qoro in hub xerada gaashaadhigayaa la sawir lagu soo gala waa aragnaa in geel la qala waa aragnaa in idaacadda laga dhaarto waa aragnaa anugu waxaan ku weydiiyey tuuladii la qabsaday aaway hubka dagaalkii lagu galayna aaway meeshii lagu furtayna aaway intaas adigu jawaab muu hele konton sano hadda kadib xataa jeneraalka ree hiiraan su-aashiisaas jawaabdeeda ma keeni kartaa adiga waa maya anugu marka waxaan rabo oon kugu dheganahay waxay tahay ilaahay fulay la caraadiy geesi u tagaaha la yiri intuu afkayga kuula jiro inaa adiga xur noqotid aniga xabo iima haysid laakiin adiga xur noqotidaan rabaaba soomaaliya o dhan xur wada noqoto sidaan u noolahayna u noolaatidna waa rabaa sidaan u noolahay oo sharafta badan inaa u noolaatidaan rabaa intaas waa intaani kugu haysto dhinacaas ina kuu fahansiiye waa haddii aniga adig kaa xumahay maba ku sheegsheegeen laakiin waxaan tooshka kuugu daarahaa waxay tahay war fuliga marka la caraadiyo geesa camal uu noqdaa soomaalida tirahe inaad adiga xor noqotid dadkaadu isku safraan sakadaada adiga qaadatid laamigaada adiga martid shacabkaada iyo maatadaada ay kuu nabadgalaan odayaashaada kuu nabadgasho nabadoonkaada kuu nabadgalo sida soomaalida aniga ku jiraa u nooshaa u noolaatid bes waaye waxaan kuugu dhegana wax kale maaha wax kale maahan walaalkaa dhibkiisu waa dhibkaada xanuunkiisuna waa xanuunkaada intaasaan fahmi karaa marka nabada aniga ku noolahay iyo raaxraaxa aan ku noolahay waxba sooma kordhinayso haddii walaalkii shacabkiisa la haysto degaankiisa la haysto asigii ooynaayo
هذا معنا والبو فان يوجد على الجبين أو طريقة لا تعرف يقرأ سوا صورة أو تكنيك سوا صورة أو أيضا ميل جيل أو خلاه لا تهينين مانتي تطلع أنا هاي سه يحول الآن هلو جرم أنا لا تهينين وهذا ربعه كلي هنا جيس النقطة نيا أو تولا قبسته نيا أو تجمع كل حجسه قبيل ككلي هو حتى الصوماليات أو تجمع لقى حاجته صوماليين ما دعوينا كه قبيلة الصوماليات مركلي راد هبر قدر أنا تجمع لقى هايسن حوال أنا تجمع لقى هايسن در یه دارو دارن تکمال لگه هایشن طول ولگه یابا ویده کرته طول حواد لاله همه بر گذر لاله دو ولی خواری چو اینه چرت وای طول شن گرو کتالو لکن تکمین کو اوینو آل بوره دلوه تکمین مگه عادلو سیات پرسمی قبیل کل لگه هایست تا اینیو کو یه تمن تکمو آشپز لاله دهه واحد که هایست تا سده تکمو و ایگان عشور تا تلفن لاغ خالو و عدلا بلعت یه جوهر سدید دکلو تکمو شابه هایستو هذا هو مطاعم مركز قبيلة الصومالية أنا مدحونا كه دقمنا لقى هايستو ما أنت الصومالية هذا هنا تايم وقت دقيلي مريفلة طولة ولقى هايستو لكن دقمنا لقى ما هايستو لا بدو تقبل الجدود يمدو خدعة تكتوا لقى يا بقى طولة لكن دقمه ما تشفت لقى هايستو هيران مركز جوكتو قبله ده دقمنا لقى ما هايستو أما جلال أخسي أما محاس أما بول برتو أما مطبان أما بلدوينو دقمه ما أنت شباب جوكا ما تشفتو هذا مركز هوب أوجو بدن كصاصة ورانا وعديه سومالی نک مذاهونا که هنوا آدیگ نک دکمه شباب که استر و آدیگ جنرال کریهیران من نکن نعبا مسوان نکو جعل مرک آنی واحد رواینا آدی لگو کشک کیست و دگوب اسکدکتو مرک ولال که داد کشک کیستان اوجا ولال کیوا وی دیبه مرک مالی ول بین لگو کشک کیستو لیرا روح عندهی داد کن هدی حتی واحد اساس ورتان لارکی نون ولله داد کی مانتی دلانی حالا لانه هایسه گرب داد که کلو حویو ولاله هودی کسوجان لو قرقاتين على ذو قبيل ير أتين لكن صور هوب قوري سوق تي دي سبن باب لشيك شلك بكائم أكي 47 انت سوا عرقنا لكن سواش كوي ديني نوعي تي تولي دي لكو قبطي إي ميش لوغة دقال قلع آوي سي كودع كرتانو لبعتان سانو مدحوينا سومالي رزول زارة سومالي اوغو بطناي إن عن نقطة قبيلة الصومالية دقنوا الدقمة لقى هايستو سيكون عكرتها أدو سويدي أدو ميس ويدي صورت أنت أنا نيكو ويدين أدو أنت مالتك ميستري عيبي النقطة ميستري أدو وليغا وليغا أدو ميستري تاس وليغا أنت أدو سورايسة تكالا ياما قول مقدي ياما مالتك أغوينو أديك بس أكتا أنت أسوغوت مدي هكانك الصومالية ناسان عيبي النقطة وليغا ميستر هاد أنا وايد عراضية وايد قوبابية وايد كعية أنا شباب دشان وتكات كاتان الربا إن أقولكين عريس تان الربا إن سيد الصومالي ده أونو لاتان الربا هول دين تالوا نمي أميس ديبة ورانا جو عدان كتر هذا يرو الصومالي أنا ده مش مرة بنه نشقد دي مسكح دان لين هاي الصومالي كالي نور دين تداه عب معه النور شاية شير جرايد قبطة وسواق عرامي إنه برقدري لب بقول كان حواله لب بقول كان مرصده بقول كان جريركو لباتن كان عنده هنا وقلينا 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 ماش أنا حد تشوفه تتك مدوبة بقول كي بس عشان كي عدام كون بقول كي بطبعنا وكيا عدام كوي إنه ليهن نلاش السر تبقي يحبها يبيعها يعيق أسكاله بقالها يعيق عليه مدوب كون وحي مدي إسكت دولة وحي دال إسكت رفط وحي إسبع وحي لحيرو وحي محكمة لك يا رواه يعيق مركي نما يو عدام كي طبعاً كبرسنت هذا هاي النقطة أنا كنا مدوب كيا نغرينا إسديبة مركز واحد كده هنا باشا أقل عدان يحوق مدوبان كده هنا أقل عدان يحوق مدوبان كده هنا ساسنا محمو سبع سبع لغدا يا لكن تي فيج الصومالي وقصة ريان جينا قبيل كريه بلي عيدا كيسة حدنا ولي جد لما أرك تولى أي قبتن هبلو كده أنت لما أرك أو لما كيني كرو أو جنال كريه ران لما تسكرو ورا اسمه قبطه ورهوي اسمه قبطه ورا اسمه قبطه والقبيل كصوماليات ما أنت دجموني اللي جاها استاتها عدو كاستو قبيل كصوماليات واي صومالي ورنا قبيل كدجمل اللي جاها استاتها صوماليا أكتاس ورهوي في اللذان وات عشا ولا جامع لكرو الروي دجال كانوا قدام بيسا ما كلا عررنا هرتا عررتا اسمه وافق ده نيهو ما تكديس ما ها كديس في اللذان إن لقوا إلى عيار بعد دجال كان إن لقوا رأي نيهو دجال إنا كود أنت ديارو مية شغدين نوتا لقى عليه شغال كيوب كأنا بعينه هلاش شقيه حتى عيب ما هني
saan ha laga bedelo ya igu sawiray ay gee wiliga ma aragta xawaalada tv lagu soo qorayo warbaasha wax qabaday rabtaa xawaalada dhan inuu tuqof imaada maanta soo sawiray abuu mu kordhinaysa laakiin waxa wax u soo kordhinaa inuu furunta tago dagaalamo wiil ka dhinto cadawgana uu iska bixiyo ya waa ogahay markaad baraha iyo aad soo galiisay waxa tiraadeen ciidamada dawladda tiraa markay hiiraan ka hadlaysay ciidan dawladdu hiiraan ka dagaal galay wiiliga ma aragtay kuwa deegaanka ka soo jeeda marka laga reebo waxa walo diyaarada lagu soo daad gureeyo la soo dejiyo aadan cadal laga rarayo baladweyne laga dejiyo ciidan federal military oo Soomaali ka dhaxay wiiliga ma aragtay kuwaan xilbanaanada soo raaco san bulurshi maxaa buraaliye soo raaracay abdimaalik iyo diyaaraday soo raaco xawaala ay waxa mar joogayo diyaarada soo raacay iyo kuu guutada shanaado awl meesha jooga marka laga reebo wax kale ma aragtay waa maya Soomaali waa tifiga ka daawado haysanayo adiga hadda sawirkan u soo dhigtid Soomaalidu waa ogtahay in adiga dhulkaada la haysto oo dagaal ka dhicin tuulana la qabsan marka masida lagu yaqaan masida sida adiga isku taqaan way kala duwan tahay been isku qancinayo adduunku waxa ugu xunana adigii been isku sheegtid balani ka warma dadna kaamirada intan jar kale gay baawurkan ku dhax jiray been isku akhriyo been anigu isku sheego ka waran nimay been isku sheegtaan wallahi xira cadalku yaala tagtaan sawirad ku soo gashaan maalinta man magaalada soo gashaan dagaalka shalayna lagu soo qaaday habeen horaad ka baxdeen meesha jidkaad bannaysan waa la ogyahay maanta dib ugu soo laabateen anuu kuma dhahayay imaab ii xuray waaba ogahay weligeed inayna dhicin laakiin anuu waxaan rabaa in adiga taad xuraysatid adiga inaad taad xuraysatid aan rabaa sida dadka kale u noolaatid oo la kaftami kartid hadda kiini maanta biibita soo fadhiistaa waa kaca markii dadku sheekaysanaa saas ma waqta horta wuxuu dadku u sheega ma yaqaan awo dhulkaadi yaala dhahaa mid adinka oo maanta meel laga shaaha intuu yimaado dadka lama sheekaysan karo walaal la sheekaysan karin aw dhulkaadi yaala dhahaa bas cadalo iyo war sheekh iyo aweena la dhahaa kadib uu dhahaa ma qaanay hebel iyo hebel oo ciidanka noo hoggaamiyaa shabaabka gacan saar lala ku dhahaa meel kale iyo dhahay wallahi horta waa la iska hadlaa haddana u hadlayna maanta hadal aan ku hadashino dadka la hor imaan kartaan ma jiro maalin kale muuga laakiin maanta hadal maanta dadka la hor imaan kartaan ma jiro inaa horta la iska hadlaa qofki iska hadlaa waa gooni wuxuu rabo oo na soconayno loo jeedo laakiin hadal garo maanta dad la soo hor fadhiisan kartaa nimay oo ma jiro habarteeda ka taa digmehebel tuulehebel soo xoray kadib imaaba lagu dhahaa hey wariya labaatan iyo laba la maru hayaa taariikh xumadaana ka tagaysan intaas ka dhaaftaan dadka ka daba imaada safarka socdo ka daba imaada gadaal lagama kala hiree haddii kale maalin walba qori waa soo sawirtaa laakiin dhulkaada shabaab haysta 98% 2% waa meesha sawirka ku gashay marka waxa ku daawanaa waa dad Soomaaliyeed waxa sawirka u soo dhigana waa dad Soomaaliyeed ogow Soomaaliyeed dhulkii kula leedo kaaga aqoon badanta war waa ku dhameeyay hawl ku taala waa inuu intaan ku kici karo ku kici intaan ku goobaabi karo ku goobaabi intaas baninka walaalaha laga helaa walaaltinimada maanta igu haysatid qof adduunka joogood ka helaysid ma jirto walaalka waa midka ku yiraahda wariyaha dagaalka gal nacsiyo aan dhimanne soo bax midka ka aamusan ee beentaada kugu dhiirigeliyaan cadawgaada waa anuu markee am number 1 walaalkaada jecel in aad dhulkaada xor u noqotid dhulkaada hadda waxa kugu maamulo nin afkiisa la fahmayno meelo ka yimid la aqoonin hadda adiga dhulkaada kugu maamulo kaas inaad ka xurowda ani kuu sheego waa asaasan waxaan ku ahay walaalkaada Soomaali kaaga sokeeyo ciyaalkan timaha raamala oon soo bandhigayni wariyaha xoolahaada iyo dumarkaada iyo ilmahaada ha kuu maamulaan adigana hoteel xamar ku yaallo ku dhuumo ma qaada karaniyo aad iyo aad idin salaama.